qaarna ay waxyeelo kale u geysteen iyado oo e, ololo ballaaran dadkii e, reer guraaga ahaa ay ku qaadeen shimbirihii nooc kastay ahaataba marka en, bal cilmi ahaan iyo arrimahaa waxa ka jira ee uu kala socdo ayaan doonayn wareysi kooban kala yeelanno cabdi cali garhle muddo badan baad shimbiraha iyo aad aqoon gaara u lahayd bal arrimahaa iyo waxaad kala socoto marka hore mahor sheegiahaa waa runtaaye waaa xiiseeya oo noltaa noloshadua ay tahay xananada iyo naxariisa duurjoota kusua himi markaa inaga dhulkeena ortaarioo dha aar kuoo himbiroodbalaga helaa waana la <laughs> yaqaan waana aanaa halkay kala joogan dal walba inta joogta dhulka soomalidu degto waa laga helaieed bool a lawada yaaana siday yihiin siday u nool yihiin wax qarsoon maaha dunido dhanbaa taqaan waxa aan odran lahaa taariikhda intaynu dad ahayn horta shimbire waynala joogeen nnolosha baniadm lkka bilaabatimbirh waynala joogen waxay noo taraan mooyaane waxana yeelaana ma jirto dadkaaba ku xadgudbo dhulkaa ku noolaa ama biyaaabayeen waxyeela ama sumeeya oo imikahimbirihii dunidu waaba gabaabsi حتى كوينو وقبابسي مركا تاريخ الدنيا ده مال كسته هالشغل اللي قومه هيو شنبيرة ويراري وحيالي لايي بني آدم أما الدط أما عرور بها هاتو أما الدد وحيالا لما هيو مقرة مال لك ما يدعين إما كدل قوان كان مغنى وهم بانمي شاكو نقول شيكو دوني دي دوني كي أي كوب هاد دادو حلينا يا هاد كا sawirada lagu qabtay haad dhulkeenna jooga maaha waa haad sbain bahal weynoo inaad ku aragteen mooyana sidaa u duulaya dhulkeenna lagama heloba xuurtan la qabtay ee kawaankeenna joogta ee lafaha cunta wallaahi ceeb bay ahayd in la dilo waa fadeexaa ka dhacday nt xuur la dilo xuur sidee loo dilaa oo la yihaado balafkeeda eega taas waati dadka laysa balega waa xuur

waxa yidhaahdaa shimbirtan ayaa waxna yeeshayna maan arkin oo wuxuunbay tu shimbirahan anugu arkay youtubka yoyo iyo maxaanudhade facebooka shimbiro uun laga soo dejiyey facebooka oo laga sooxdon dhulkeenna jooginba dadka qaar odhanaya shimbiryahan waxay ku soo mameen dadkii qaxaya ee afrika ka qaxayey ee raqdooda haadku cunay ayaa qaari noo yimaadeen taas dunida wax ka warrama ilaa in dunidu inagoo keliya aqoontimalihin

dhulkeenna aan joogin oo imanaya oo buka ama cadhaysan dadka qaar baaleh markii dhashii ay meel dhigteen ama geed judkii markii dhirtii la jaray ayay xanaaqeen oy markaa saas darteed ayay dadka u laynayaan ama ay uga daba tegayaan shimbir xanaaq ma laha oo ma xanaaqdo markaa anigu saani sahaan baan ka hadlayaa anigu melihi dad waxyeela soo gaadho waxyeelo sheeganayaan mlihi been baa sheegaysaan melihi sidaa ugama hortagayo laakiin anigu cilmi ahaanumaan ka warramayaa sainse ahaan shimbir qof disha yaa dunida laguma arag lamana qorin mana jirin yaa bal markaa anigu waxaan oran lahaa nabadgelyadaa ilaahay nagu mannaystay ina soddonkan sano ku jiro aan u fidinno duur joogta iyo shimbiraha iyo haadka laakiin hay-adaha ammaanka oo uu hogaaminayo wasiirka arimaha guduhu waxay soo bandhigeen

oo jeeb bay ku leedahay kurta hoosteeda ay lafaha ku ridato markaa xuur baa dad laysay yaa wax dhaco maaha manay dhicin mana dhacayso waxaa kaloon arkay dad sita juglaydii weynaydee waxaey juglayda dhulkeenna joogtaa waa shimbirta u culuse duuli karta oo haddaad u timaado kaaba carari mayso taasaa iyana niman siteen oo maxaad nimansiteen tallaaba raglihii salamadhlihiiba ayaa iyana niman siteen oo dadkiibaa imia ku didsan shimbirihii in la laayo markaan waxaan odhan lahaa dawladdeenna dhammaan baarlamanka yanaato lajnada u qaybsan khayraadka dalka iyo xayawaanka iyo wasaaradda iyo deegaanka iyo ammaanka dulkaba in laysu tago oo dadkii lala hadlo oo la yidhaahdo dee waxaasaa jira saynis ahaan cilmi ahaan weligeed lama arag e shimbir ama haad dad weerara yaa ugudambeyn baaqad soo jeedinaysa hadday noqoto wasaaradda deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta iyo hayadaha kala duwan ee doladu maay ta angu waxaan odhan laa ha laysu yimaado war buuxaha la bixiyo saddex laamood baynuleenahay dawladda waxaanu leenahay sharci dejinta oo baarlaman kenia waxaynu leenahay e fulintii ex madaxtooyadii iyo ammaankii iywh iyo maxkamadii aniga waxay odantay waxa inoo wanaagsan in shir weyn la qabto oo matalan wasiirka e, amniga iyo wasiirka e, duurjoogta ama ama e, deegaanka iyo e, lajnadda u qaybsan baarlamanka ilaalinta duurjoogteenna iyo deegaanka in fadhi weyn la yeesho oooo laysu yimaado oo la yidhaahdo wixii ka jiray la sheego dabadeeto dadkii la faro